وفود عالمية أو كسعودي هاي أدان حدود لهين IMSF أي مانتا وحا أي كولان لقاتين مدحوين حيجين كا مامل كا كونفور قلبيت صوماليا إيجو كودا هاللي ديبوديس كا قوبها عافي ماد إيه قوبل كا باي وربحنا رنكا كو أدان وحابي دبي نوغا صدري وريها أرتين الكا كغصو ورمي حسين علي قيسي محمد حسن فقي كسما مدحوينها مامل كا كونفور قلبيت صوماليا ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka socota hay'adda aan xuduud lahayn ee MSF waxayna ka wada hadleen sidii deegaanada Koonfur Galbeed loogu dhisi lahaa goobo caafimaad waxayna balan qaadeen sidii ay u xoojin lahaayeen dib u dhiska goobaha caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed kulanka kadib ayaa waxa warfadiyeen ka la hadlay afayeenka maamulka Koonfur Galbeed Nuruddin Yusuf Abukar Gacma waxauna faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen qof walba wuxuu qabanayaa hay'ad walba wuxuu qabanaysaa iyo in group walba wuxuu qabanayaa dalkan in lagu soo dhaweeyo lala shaqeeyo waa in boorashiga u degsan dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha kusimaha madaxweynaha maxamed xasan fiqi dardaarankiisa wuxuu ahaa inta badan in dadka wax loo qabto in shaqaale la sameeyo shaqo abuur loo sameeyo in shacabkan dhibaateysan in dhibka laga bixiyo sida dhibka looga bixin lahaa wax la taaban kara ay u noqon lahaayeen MSF na maanta in badan dalal badan bay iskaga yimaadeen oo group wada socda bay ahaayeen sidii xogtii ay aruuriyeen markii hore ay ugu dhabeen lahaayeen bay maanta u yimaadeen marka kaas bay ka mid ahayd arrimaha way socdaan qolooyin kale oo tiro badan baa soo socda hadduu la yiraahdo shacabka Soomaaliyeed ee goboladan ku nool waxay u baahan yihiin wax qabad dhab ah uma baahna in sawir laga qaado uma baahna in hadal keliya loo deeqsiiyo waxay u baahan yihiin in wax loo qabto insha allah kusimaha madaxweynaha inta badan xoog ayuu saaray sidii ay arinta wax ugu qaban lahaayeen oo shaqo wanaagsanna dadka loogu heli lahaa dad badan oo shacab ah oo dhalinyaro ah u badan tahay oo shaqo la'aana baa jira intaas baa shaqo abuur loogu sameynayaa gobol walba ha joogaan degmo walba ha joogaan in dadkii soomaaliyeed ee halkan deganaa oo gobolada aan deganaa inay ka baxaan arrimaha dhibaatada hadda haysato si sax ahna loogu bixiyo sababtoo ah haddaan wada jir loogu shaqeyn oo si wada gacmo wada jira bay wax u gooyaan baa lidhaa haddaan la wada shaqeyn waxa ma soconayaan marka dhalinyarada soomaaliyeed ee gobolada ku nool waxaa laga codsanayaa amnigooda inay dhowrtaan shaqooyinkana way soo socdaan insha allah waa la gaari doonaa wax walba horumar ah cudurka markuu ku galaya degdeg buu kugu galaa laakiin caafimaadka waxa weeyaan qaybo badan baa la maraa marka insha allah waxaan ku jirnaa waagii aan dhacaynay haddii dhinaca ilaa cunuga markuu dhasho oo wax u baahan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay dadaal dheer ugu jirtaa sidii ay dib u dayactir ugu sameyn lahayd goobaha caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed Xuseen Cali Geesi RTN Baydhabo.